xukayaa cadaaladda xisbiga mucaaradka wadani garyaqaan barkhad jaamac xirsi batuun oo qaar ka mid a warbaahinta maanta kula hadliyey gudaha magaalada ceyrigaabo ayaa maxkamadda sare ee somalilan ku eedeeyey inaanay ahayn mid madax bannaan kadib markii maalintii shalay maxkamaddu dacwaddii ku saabsanayd khilaafka guddoomiyaha golaha wakiilada somalilan ka soo saartay qoraal odhanaya in golahu xeer hoosaadkooda ku dhammaysto khilaafkooda isagoo garyaqaanku ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kalena waxa uu yidhi maxkamadda sare qaraarkeedu wuxuu ku soo ururmayay shalay tole in dib goluhu golaha dib ay ugu celisay goluhuna uu ka garnoqo wixii khilaafa dhexdooda ku dhammaystaan xeeroosaadkooda waxaan doonaya bulshada inaan u bayaamiyo maxkamadda waxaa lala galay may ahayn kiis criminal case oo dembiya kiis sifila oo madaniya oo darafya ka dhexeeyey ama kiis ciqaaba waxaa loo gudbiyey wuxuu ahaa waa kiis administration case dacwadaha maamul ee dawligana cidda ka garnaqda maaha maxkamadaha hoose ee degmada iyo gobolka ee waa maxkamadda sare maxkamadda sare shalay waxay lumisay marka koowaad awooddeedii dastuuriga ahayd waxayna ummadda u caddaysay oo u bayaamisay inaan madax bannaani garsoor oo dalka ka jirtaa haba yaraataa inaysan jirin factiska iyo xaqiiqda meesha taalle waxay ahayd kiis kumu ahayn lala galay maxkamadda inay fasiraad sharci ku samayso qodob dastuuriya inay fasiraad sharci ku samayso xeeroosaadka baarlamaanka inay laba qof kala saarto waxaa loola galay waxay ahayd doorashadii golaha baarlamaanka ka dhacday waxaa xildhibaan talyaalle iyo xildhibaanada taageersan ay soo gudbiyeen dacwad ah in xatooyo dhacday oo codkii meesha ka dhacay xatooyo lagu sameeyey xalaalnimada kursiga guddoomiyuhuna aanay weli xalaaloobin maxkamadda waxaa laga filayay qofka dhibanaha ee kiiska uu la tegey markay ka aqbalaysay in galka dacwadda la furo cidda eedda laga sheeganayo in loo yeedho garmaqan la sameeyo muddo la dhagaysto kadibna go-aan la soo saaro waa awoodaheyga dastuuriga weya haddii maxkamaddii ay leedahayno kama garnaqi karayno dad ishaya kama garnaqi karayno ciqaab golaha gudihiisa ka dhacday oo xatooya oo xildhibaanada qaar ay daliilkeedii leeyihiin waanu haynaa kama garnaqi karayno mashaakilka laamaha dawliga ah ma waxay doonaysaa maxkamaddu iyo cidda mas-uulka ka ah in layskula noqdo geedaha hoostiisa oo had iyo hanaan qabiil wax lagu dhammeeyo iyadoo somalilanta ay ka soo gudubtay xisbi ahaan annaga waxay noo muujinaysaa arrinta tani signal bay noo bixinaysaa aaminaadda iyo kalsoonida maxkamadda sare horeba aan ugu qabnay iyo imika inay wax muuqdaan maadaama dalku xaalad adag uu gelayo xaalad xasaasi uu gelayo xaalad doorasho uu gelayo mawjado mawjadan ka weyni soo socoto maanu filaynin guddoomiyaha maxkamadda sare iyo garsoorayaashiisu inay tallaabada tani ay qaadaan waxaan ugu baaqaynaa maxkamadda sare in sharafteeda iyo hanaankeeda iyo haykalkeeda dastuuriga ah la dhowro in haybaddii garsoor ee dalka la ilaaliyo in madax bannaanida garsoorka dalka uu leeyahay la dhowro haddee tani sii socotana waxaa dhici karaysaa kalsooni darro fara badan iyo siqadarro fara badan inay ku timaado maxkamadda sare oo dhexdhexaadnimo fara badan aanu ka filaynaynay ka xisbi ahaan go-aanka ee ka xisbi ahaan ee ku wajahan maxkamaddu go-a dhowaan buu soo bixi doonaa laakiin waxay noo muuqataa arrin aada u foolxun oo qaranka lafjab ku ah oo qiimaha garsoor bahdishay inay shalay tole maxkamaddu ku kacday aada iyo aada baanu nuga tacsiyadeynaynaa dhibanayaasha kayska ula galay iyo jawaab celinta maxkamadda cabdiraxmaan axmed ilisar star t v magaalada ceyrigaabo